وزيرك وزارة عدالة دي قرصور كقل مدوك عبد محمود فيدو بليل او هليان وزيرك وحيانك وزارة عدالة دا محمود قورة قولة يحلي ما رفصور احمد عبد الرزاق خمسة او كم اذا قد دي قرصور كبارلمان كقل مدوك ايا كولا المعطا كولا قاطي مقالة قال كايو قار كم اذا قرصور ياشا محكمة ها قبل كايو كان دقمة قال كايو kulan kan oo haamid looga hadlay dadgalinta howlaha cadaaladda iyo garsoorka ayaa intii uu socday waxa qaar ka mid ah garsoorayaasha maxkamadaha gobolku ay faahfaahin ka bixiyeen howlaha shaqo ee garsoorka iyo caqabadaha dhanka adeegyada lama huraanka u ah garsoorka xilliban professor qamso oo xog waran ka dib kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyay howlaha shaqo ee garsoorka ee ka socda gaalkacyo isagoo dhanka kale kula dardaarmay adkeynta garsoorka iyo cadaaladda oo tilmaamay in la'aantood aysan shaqayn karin hay'adaha amnigu waqti waxay ka afarlatan saacadood qofku xabsi ku jiro caqliga iyo horgiisa xaliga hadda waxa la xad xad saqoofa badka degmada ay ku fadhiso ay ka shaqaynaysaa maxamed mudiri anigu gudbinaa maxkamadda kale ee ciqaabta maxkamadda ciqaabta waa maxkamad gobo waxaa qayb ka ah xeelaadinta qofku marku dambi geysto waxaa qayb ka ah xeelaadinta oo haddii dambigiisu uu yahay dambi daska midku ah xeelaadinta iyo dambi ku soo hoynayso sida inuu dil geystay inuu qayb ka yahay argagixisa inuu yahay maxaa la dhahay inuu fal lidi ku ah daska waa kesiisu waa mamnuucaas racfaanka maxkamadda racfaanka eer waa her gobol qofka markuu racfaan qaato sodon iyo kow cashar xaq u leeyahay inuu racfaan ku qaato sodon iyo kow cashar racfaanka markuu qaato waxaa loo gudbinayaa sodon iyo kow cashar kadib hadduu racfaanka soo qaato maxkamadda way qabanaysaa weli waxaana loo gudbin karaa maxkamadda sare marka ugu dambeysa maxkamadda sare haddii ay go-aan gaarto waa fiina kulankan oo sidoo kale uu ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda galmudug maxamuud guure guuleed ayaa waxaa gunaanadkii ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda galmudug cabdi maxamuud fiido baliile isagoona sheegay in wasaaraddu ay xoogga saari doonto diyaarinta xabsiyada iyo ciidamada asluubta sidoo kalena ay ku dadaali doonto wax ka qabashada baahiyada howlaha garsoorka mas-uuliyiintan ayaa intiiasi kadib booqday saldhigga booliiska degmada gaalkacyo halkaasi ay warbixin la xiriirta howlaha cadaaladda iyo garsoorka ee ku aadan wada shaqaynta maxkamadaha garsoorka kaga dhagaystay taliyaha saldhigga degmada gaalkacyo gaashaanle maxamed axmed shire cabdirasaaq maxamed axmed warbaahinta qaranka soomaaliya gaalkacyo